waxa soo baxay warar sheegaya in dawladda Saudiga iyo dawladda Soomaaliya ku cadaadinayso sidii ay xiriirka ugu jiri lahayd Qatar. Warar aan ka helnay lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhaqaale Soomaaliya uu Saudiga u ballan qaaday uu dib u dhac ku iman karo haddii ay Soomaaliya mowqifkeeda ku adkaysato oo aysan Saudiga taageerin. وزيره كسعادة دولة الصومالية يا كسر نقد السفر يكتجن سعودية وحنا للشيء إن يلقى كل مان أو كلية أجاس ميال هل كمركي هراء وقرشوه أها إن يلقى كل مان وزيره دقوا ذا أها سعودية هذا بسفير كصومالي سعودية داهر محمود جيلة يا جورسي هرئيسي خد كتلفون كسعودية أقوار موريه إن عبد العزيز حسين عثمان أنت إن ضدك يلقى كل مان مسؤوليتي أنا كان كل شغلة هذا يلقى كل مان وارون wasiir isaanay arag laakiin waxa hadana run ah in qoondadu aanay ahayn wasiir inay la kulmaan ay ahayd dad oo wasaaradaha ay keenay midna waxa la wafdiga wasiirka dawladda hawada ku jiray waxa la kulmay Saudi Airlines iyo dawladda hawada Saudiga dadka socda ayaa la kulmayna khubaraha ee waxa soo dhigana kama muuqda nidaamka iyagu yaqaaneen Saudiga habdhaqankooda warkan soo gaaray wuxuu sheegay in wasiiradii kale ballansanaanay la kulmin oo Saudiga ka cadhaysanay go'aanka Soomaalida taasna ay keentay in agaasimeeyo la kulmo aduguna waxa xaqiijinaysa in agaasimeeyo la kulmay marka inta shirarkan ay socdeen wasiirada Soomaalidu meesha joogeen ma jirta marka Saudiga ama Saraakiishan la kulmay safiir wasiirada Soomaalidu la kulmeen in Soomaaliya loo sheegay in ay xiriirka u jiraan qadar dawladda Saudiga aragtida ay ka qabtay arrimaha iyaga iyo qadar dhexeeya wafdi ay dirtay rasmi ah wafdiga Muqdisho ayuu tagay madaxweynaha ay wada fariisteen waa run in Saudiga aragtida uu ka qabay arrintan iyo arrinta Soomaaliya ee dawladda Soomaaliya ay ka qabtay ayaa aragtida si kala gedisnaatay laakiin markii Saudiga la isku yimid ma raba lagama dhaqaashan arrintaas yara ah wararkan soo gaaray way ka duwan yihiin saacadda safiir sidaad sheegaysid oo wararkan helayna waxa kamid ah in aan xitaa Saudiga lacagtii konta ka milyan ahayd madaxweyne farmaajo waqtigii uu tagay u ballan qaaday inay dhici karto in xakadu ku yimaado ama ay la noqdaan iyagoo ka cadhaysan go'aanka Soomaalida arrinka wax ka iraahdo fadhiga anaga aan fadhinay arrinka xoolaha waa lagu soo hadal qaaday waxayna noo sheegeen inay dabagalayaan oo meel marinayaan arrinka konta ka milyan ah arrinka kelimada anagu aan maqalnay oo meesha wada fadhinay oo wafdiga wada dhageysay wafdiga dhawayn markaan weydiinay sida ay u jiraan waxaan goobjoog u ahaa oo dhageysanay oo wafdiga uga mid ahaa iyadoo la weydiiyay iyaguna ay jiraan arrinka waanu dabagalaynaa arrinka kooda ka badan hadda arrin iyagu inay soo wareejiyeen ay sheegeen waaye meel maritaankiisa iyo wixii baa uu laga aadahay waa problema kale ma aanu jirin mana nalo sheegna anaga waa tahay Saudiga Soomaaliya waxay u direen wakiil bay u direen madaxweynuhu la soo kulmay mowqifkii Soomaaliyeena dabcan way ku qanci waayeen waanad ogtahay sidaadna ka dhawaatay inay niyad jab kala kulmeen halka ay ugu dhood waxaa jira warar sheegaya inay dhici karto in wasiirka kharajiga ee Saudiga dalal u marayo Soomaaliya ay ku jirto oo madaxweynaha farmaajo la kulmo warkan maqlayo oo ay dhici karto in Saudiga warkama dambeysa ay Soomaaliya u sheegaan oo ay leeyihiin ama anaga nala jira ama kuwa kale la jira oo go'ankaasina uu yahay dhinacyada go'anka adag ma jirta arrintaas maxaa ka jira dad ka maqashay adu weli arrinka ma hayno dawladda Saudiga inay wafdi kala diraysa warka ah ma hayno nama soo gaarin laakiin xilalka labada dal waa ay dhici kartaa in had iyo jeeraalo un labada mowqif arrintan ku aadan la isu soo dhaweeyo dawladda Saudiga ay ka shaqeyso dawladda Soomaaliya ay ka shaqeyso runtii xiriirka Soomaaliya iyo Saudiga u dhexeeya ma jiro xiriir u dhow oo Soomaaliya iyo wadan carabeed u dhexeeya marka Saudiga ma dhici karta marka inaan madam culays uu saaray Soomaaliya in xiriirka u jirto qadar intaasi ay ugu dambeyn suurowdo ma dhici karta oo taasi noqoto mid Soomaaliya ay raacdo haddii walaal xiriirka labada dal iyo dal kale xiriirka lala yeelanayo waa waxa safiir ka sarreysa laakiin kale waxaan ogahay rabitaan xoogan oo labada dhinacba ka jiraan in xiriirka sooyaalka ah oo muhiimka ah oo halboonaha ah oo Soomaaliya Saudiga ku dhexeeyo inuu sii jiro lana sii xoojiyo wixii culays uu ku yibaadan laga xaliyo laakiin go'aanka ay dawladdu qaadanayso hadda waa arrin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baraha wasiirada iyo dadka siyaasadda Soomaaliya hoggaanka ka ah arrin u taala waay kaasina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Saudiga Daahir Maxamuud Geelle oo qadka telefoonka ugu warramayay wariyaheena Cabdulcasiis Xuseen Cusmaan